بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسور دو هذا سار سوفتوير دوت كوم و كورس كان كوساب سنة في بي دوت نت 2010 عشر كيسي شناد كنترولز كاستمايزيشن اي عشر كان عوانو وانا سيدا لو مامورو كنترولز كا لوغا ببدلو واحد ناس عدسين اي عشر كان اقوى احمد ابراهيم جبان وحيقا حسوسين عشر كان عشر يدكو الرياضي اذن داون ومهم من اتو داوتا وحن سواك عليها في البيسك دوت نت وحاجة البروجكت كان هروس من إنه سلوشن كان اللي يلاحظوا من البروجكت ما البروجكت هو حيلي هذا هاي ديفولت فورم لو يقعنا فورم 1 سين هروس هو شاقني فورم كان سعين كنترولز وصول درنا وحن تقنا تول بوكس تول بوكس ممكن تقنا أنا صباحية كنترولز كلا دوان وحن سوتش إذا أنا مركب قرص الليبل هكذا نسوي دعنا وحن سوتش إذا أنا الليبل خلاه بس هكذا نيجي نسوي دعنا وحن سوتش إذا أنا تكست بوكس بوكس قراءة لغو ثلاث قلاي هكذا نسوي دعنا وحن سوتش إذا أنا ميت خلاه إسنا تكست بوكس خلاه بس نا قراءة لغو ثلاث قلاي مركب نون كاسوي دعنا waxaan sameynaynaa resizing baan ku sameyn karnaa inta aan salaadada xagga hoos kaga soo qabno saas select u saarno waxaan qorna halka flower dawns weyn weynayna kana kuwana weyn sameyna saas aan u sameyna waxaan saasino click ayaan ka sameynaynaa control kani waa object object walba wuxuu leeyahay properties waxaan tagnaa properties kiisa hadda isku mid baa property ka object yada oo dhani marka aan kan click siiyo isbedelaysa halkan hadii aan kan dib ugu noqono isbedel kale ayaa dhacaya marka waxaan bedelayaa horta waxa ku qoran text properties kiisa baan bedelayaa text property ga waa level 1 baa ku qoran sida halkan booga jeedin waxaan u bixinayaa user name enter markaan taabto halkan waxa ka soo baxaya user name halkan isagana waxaan ka bedelayaa kan waxaan u bixinayaa password سجنا وش بدلية؟ هم كوحن بدلية تجس تبرو برتيج الأوضاع ليبل. وحن سمعنا كنا عينا بدلوا نيم برو برتيج هذا. ما خلنا كليك سينو. وحن تجينا نيم برو برتيج إسا. هم كتجس تبرو برتيج إنه خب بدلية نيم برو برتيج ين تجينا. وحكو قرن ين ليبل وان. وحتى له. وحيالك كونفنشن على أم واحد لسكور راعي دون سكور راعي. أما نيمين كاستين واحد لهذا. نيم كاستين وحوي. مقع بحنتا كنترول كا in magac loo bixiyo waxa laga horaysiya marka mid ugu caansan baa jirto leeyahay Hungarian prefix name casting marka taas ugu caansan isticmaalana hadii jir prefix ay sameysa ama wax ka horeeya magaca waxba laga horaysiya waxa soo shaqeeyay waxa magac u yahay for example kan waa level imi waxaan leenahay dadna LBL name wadiba LBL wax ku xigaa inuu ka bitaan qoda LBL name inta baan leeyahay wax isbedel ah kuma arkay laakiin marka aan hadduto isticmaalayo ay tusdoonaay name property waynu baahan kana sidoo kale waxaan bixinayaa LBL pass LBL pass password kan marka aan isagu ma laha wax loo yaqaan text property uu leeyahay laakiin ma qorxo hadda jira text halkaas ka qorto text property saadeen wax ku qorno text property saadeen wax ku qorno isaga text properties way maranta saas u jeedid hadana ku qorno chama oo kale way diyaari karnaa enter markay taabano sa markay markam chama ka soo baxaya hadaynu bedelno name property gisa xagga hooseynu tagna markay doona bedelo inagoo isticmaalna Hungarian name casting waxaan sameynna waxaan ka horaysiinna waxyaalaha la isla qaatay waa text user name text user name sababtoo ah user name kan horta sayay taala waa meesha qoraalka ka gali lahaa username ku meesha gali lahaa waa ka jaamac meesha ku fadhido waxa leeyahay txt username ama txt username marka intan ayaa convention ah inta ay yare hore ee prefix ka laga horaysiinayo magaca control ka magaciisa inta laga horaysiinayo ayaa waxa la yaqaanaa waxa la isla qaatay oo adduunka isla qaatay badanka waxa marka aad isticmaalaysid name property uu ku fududaanayo isticmaalka sababtoo ah wax ka horreeya waad garanaysaa txt ayaa ka horreeya txt marka aad saa qortid markii hinti baa lagu siinayaa txt username txt password an
waxaan sameynaynaa waxaan bedelaynaa waxaan oranaynaa marka aan ka horaysiinaa txt pass txt pass marka noo waxa garanaysaa inuu txt box password si yahay kan lbl baan ka horaysiinaa kan txt haddaynu button ku soo darnaysna buttonka waxaa laga horaysiyaasna btn ama button login btn baa loo soo gaabiyaasna button login txt property-gisna waxaa ku qoran button 1 iyana waa ka bedelaynaa waxaan ku qoraynaa login marka name property-guna waxa weeye btn login waa btn login txt property-guna waa maxay waa login caadi iyadoo xagganka muuqanaysa sare taas waa taas waxaa jirta iyaduna sometimes kun ayaa kala dhaadheeraado saa u kala dhaadheeraada markuu saa u kala dheer yihiin labadaba intaad select saarto batkan saa kaliga usiisiyan waxaad lehdadeedna hadda fiiri waxaan doonayaa inaan waxaa halkan yaalaba tusaalahan ka soo qaadnaan halkan koobin qabto haddaan badiyo kan haddaan kan badiyo waxaa halkan yaalabaa laga yaabaa textboxyo aada u fara badan textboxyadan aadka u fara badan ee halkan yaala isku size maaha way hala dhaadheeraanayaan si aada isu leekaysiiso marka hore selectwada wada saaraysaa select markaas aada wada saarto mid ka mid a ka aad doonayso inay wada leekaadaan baad click siinaysaa mar labaad caddaan yarbaa dhinacyada ka fuulaya isaga that means iyagoo select wada saaran yahay ama highlight wada garaysan bukanna waxaa sii saaran special highlighting baa jira highlight yaroo isaga u gaara baa jira oo sii saaran deed waxaan samaynaynaa format menu bayn tegaynaa deedna waxaan leynaa make same size deedna waxaan leenahay wilith iyo high dhinacyo baan ka doonaynaa both waa la iska isticmaala labada dhinac wilith iyo high ballaca iyo dherarba ballac ahaan iyo dherar ahaanba waxaan leenahay isku mid ka dhig deedna waxay isleekaanayaan si fudud ayay isu leekaanayaan casharkeenu maanta intaas ku eegay casharkan casharka xigeentana ku kulmi doono waxaad iska tegaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.